maalin wax ku oran ka qabatay kordhinta baahiyaha waxbarasho umad ahaan gobol ahaan iyo wadan ahaanba iyadoo gabashadaaiyo xiligaa jiray engineerinka computer science-ka management science-ka iyo luqadaba wadaaiyo xiligaa jiray kuwa maanta jira iyo sidoo kalena kuwa soo socdaa iyadoo ay tahay muleyda inay dabasho jamacadan sidaad soo qabtaan waxa ugu dhaxaa lu-antan iyo inti madaale macalimiin heeran caalamiya kana kala yimiday wadamo kala duwan sida bredska kenya hadda helen iyo josephin iyo meel joogaan bakistani bangladeshi ethiopian iyo somalilands oo ka kooban dadkii gurbaha noga yimiday iyo dadkii dalka sii joogaba jamacadan markii la furayay waxaa loo qoray waxa ahayd baahii waxbarasho ee xilligaasi jiray tan iyo intii la bilaabay jaamacadan waxay soo saartay yani qoladii dufcadii ugu horreysay engineeringka dufcadii ugu horreysay computer science ee gobol ahaan sidoo kale waxay oran karnaaba wadan ahaanba hadal umar ahaan diin ahaan aqoon ahaan iyo asluub ahaan dhisan taasi waxa yani tusaale u noqonaya jaamacad waxay qabataa kulanla diiniya si baahintii ayna noqon kuwa uga maran aqoontii diinigii sidoo kale waxay qabataa kulanno aqooneed si sabab loogu qaado wa inay ku jirto shirka fiican sida darteed jaamacad waxay qabataa kulanno ciyaareed oo u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda iyo garaasyada jaamacadda ay ku qoban tahay ugu dambayn last but not least sidoo kale waxay qabataa kulan dhaqaneed oo caawa ay ugu fadhino kulan dhaqaneedkan oo la marayo jiilkii iyo dhaqankoogii iyo ummaddii iyo dhaqankoogiiba bal taniintii jaamacaddu ay soo saartay ardayda ee jaamacaddu soo saartay ee dufcadii kulaad qayb ka mid waxay ku jiraadeen imika hadda gosgaraitkooda si wataan sida injineerinka ugu horreysay waxay qayb ka qaateen imika kale nidaamka biyogelinta magaalada ardayda hadda kama haysaayay waxay iyaguna qayb ka qaateen ay sameeyeen nidaamka biyogelinta magaalada kuroo intaasi kuwa soo baxday jaamacaddu dhisidda dhismayaal casriga laba jaamacadka casriga aynu noolnahay waxay qayb ka qaateen wadooyinka gobolkooda iyo gobolkaasintiin haddaa intaa kuliyadaha kalena waxaaga ka taabto rs reporting system yani caalamka gorishada nidaam bay ku shaqeeyaan kaasoo kale waxay ku difrangeeya software sidoo kale cisbitaalada hadday tahay farmasiyada hadday tahay jaamacadda gudadeeda hadday tahay waxaasoo dhani markaa watayadahan waxuna soo saari jireen anagana waxaa ahay gudowda iyo dhexaadka jaamacadda oo ah waxa weeye waa tayo tastuutaaaaawa yani dhaqanku waxa weeye dhaxalka umad umad uga jirto dhaqanku waxa weeye boomilaaye ahay dadkuwanaag dhaqanka soomaaliyeed wuxuu ku adkaysan yahay xeelkasnimo ilbaxnimo iyo aqoonba haddaan iyo idiga xasuusiyo xilligii hore sanadkii 1800 iyo 1500kii imkaninka wayqana I am Lewis waa ninka inta badan taariikhda soomaaliyeed wax ka qoraa ninkaas wuxuu sheegayaa in soomaalidu ay cilmigeedu kabadeer iyadoo kale wadamada magabeed waxay uleeyeen xarunta kareecada ama dunida waxaa sababa halgoyo xun waad garan kartaa maaleeria maleeriyada maxay ka tirtay waa maaleeria laakiin soomaalida wuxuu sheegayaa in sanadkii 1800 ay soomaalidu xarunkan u tadaalay dunida inay kareecada keento marka halkaa waxaad garanaysaa in dhaqanka soomaaliyeed uu ku dhisan yahay aqoon iyo xilkasnimo sidoo kale tahay diinta sidoo kalena waxay la socday dhaqameedkoodii inaynu qayb ahaan ka qaadano meelayar kale haddaan wax soo qaadano imika qayb ka mida halkan xuduudda ethiopia iyo sudan oo kale waxaa yaadaa ninku marku guursado imikaa ilkaha hoose loo laga saara ilkaha hoose ayaa laga saaraa taasi markaa waxay noqonaysaa inayna gabadhna uwiin waxaan runtii u hadlanaynaa xukuumad ahaan shacab ahaan arday ahaan waalidiin ahaan macalimiin ahaan cid kasta oo qayb ka qaadatay taabagelinta jaamacadaneeda waxaa dhamaynayaa amarkii oo masiboolkii loogu talagalay dhaqankii soomaaliyeed
Gracias.
ويجو لحمد الدرشور هل أبقى أحسن ما الله وإن الظهر ومدين فكا عنك يدري وإدراها يدري طريشي من الله دون في صور سيروا لقاب في وإيضا يحرق يبقى تروفي بالدرام وفاعة يدرام ودوثر ومن يدفك يجيك يدري جيك يدور بوكا يبادي بوكي لأيك ينكر بوشار فيك يدري كبشار مبكي يدور هذا عمرك والله وقد يروف الإسراء يبقى مدى يدري فهم يرقلت يدور بنتبه لفكرك أفضل بك يميك وانت يميك تحمل إيك يحضر قريب محبوك الله قريب محبوك لنا قريب محبوك الله قريب محبوك الله قريب محبوك الله بمثية الغاوية قوس يسرائي كعشان تريرون بدون يمدارك قريب مميس كلي وحبوك لنا إسفكار كمية ورمي كاري هدوك توسليه تطلوش كلي وفي الشانتي وأستاذ الشيكرة وحبوك الفيا إسفكار كمية ورمي كاري هدوك توسليه ويجب بدلنا Yeah.